saddex iyo tobankii juun laba kun kow iyo labaatan mar kale waxaan joognaa hoggaanka baarista dembiyada ee CID. maalinkii taariikhdu ahayd 8-dii bishii juun laba kun kow iyo labaatan ayaa hoggaanka baarista dembiyada ee CID-da ee ciidanka booliska soomaaliyeed uu gacanta ku soo dhigay 72 qof oo dhammaantoodu ahaa muwaadiniin soomaaliyeed. 72-kaas qof ayaa isugu jiray 22 qof oo dumar weliba dhallinyaro u badan, 3 qof oo rag ah, iyo 2 qof oo howlwadeenna ah, isla markaana doonayay in dadkaas ay dhoofiyaan dalka dibaddiisa sifo sharci darro ah oo aan ilaa hadda la ogeyn sababta ay ula jeedeen dadkaas ay dhoofiyaan. Dhammaan dadkaas ahaa ee muwaadiniinta dhalinta Soomaaliyeed ah waxaa loo waday dalka dibaddiisa iyadoosan iyaga ruuxoodu wax fakara ka haysanin meesha ay u socdaan, aysana jirin cid la og marka laga reebo dadkii waday. qaarkoodna xitaa waalidiintoodu aysan ogeyn, isla markaana ay u ahaayeen awlaad wax u barata oo u diiwaan gashan muwaadiniin caadi ah. waxaa jira daraasado laga diyaariyey arrimaha noocan ah oo hay-adaha iskaashiga la leh ciidanka booliska Soomaaliyeed ee dhanka la dagaalanka muhaajiriinta iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed wax fakar aan ka haysanin dhacdooyinka noocaana. adduunka oo dhan waxaa ka jira hay-ado caalami ah oo ugu horreysa hay-adda United Nations Office of Drug and Crime ee UNODC ay ka mid tahay ee tababaraday gacanta marka sasiisa ciidanka booliska Soomaaliyeed marka laga eego muhaajiriinta iyo la dagaalanka muhaajiriinta iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waxba galabsan. sab saxaara Afrika oo ah qaybta aan adduunka Soomaaliya ay ka mid tahay 26 dal, 2018-kii waxaa laga diiwaangeliyey 26-kaas dal ee sab saxaara Afrika cadad kiisas ah oo aada u fara badan. kiisaskaas ayaa daraasadaha aad ka dhahan kartaan bogagga websaydha caalamka ee lagu diiwaangeliyo ay dhigayaan 114% ka mid ah dadka tahriibaha bariga Afrika ka tahriibay yihiin rag, 127% ay yihiin dumar, saasoo kale 127% ay yihiin wiilo dhallinyaro ah, 132% ay yihiin gabdho da'yar ah oo caalamka intiisa kale loo wada tahriibiyey dhammaantood. waxaan u baahanahay in arrinta ummadda Soomaaliyeed ay fariintan qaataan oo ay ku baraarugsanaadaan oo ay diyaar u ahaadaan lana socdaan siiba khaasatan waalidiinta Soomaaliyeed inay ka warhayaan caruurtooda halka loo wado, siday u socdaan, la saaxiibaan, la dhaqmaan, ogaadaanna dhaqdhaqaaqa iyo habdhaqanka ee caruurtoodu ay ku socdaan. maxaa yeelay dhammaan kiisaska ee human trafficking la xiriira ee hoggaanka baarista dembiyada CID-du gacanta ku dhigay waxaa daba socda waalidiin aan wax war ah iyo wacaal ah caruurtooda u haynin meesha ay u socdaan iyo meeshay ka yimaadeen iyo waxay dabacsanayeen. halkaa markaan uga baxo dhanka kale, xalay 12-kii bishii juun 2021 shalay xala fiidkii abaara 1:20 ayaa lagu arkay meydka qof dumar ah xaafadda Galmudug ee ka tirsan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. marxuumaddaas oo lagu magacaabi jiray Caashe Maxamed Cabdicasiis ina hooyo Raaso Siraad Cusmaan 20 jir ahayd ku dhalatay Qallaafe islamarkaana deganayd degmada Garas Baalley, taasoo la dilay islamarkaana meydkeeda laga helay xaafaddaas ayaa lagu soo wargeliyey ciidanka booliska Soomaaliyeed. arrintaas dhacdadaas dilka Caasho waa arrin aada u fool xun. qoyskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka dhimatay Caashana waxaan leenahay inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. ilaahay iyada naxariistii jannada ha siiyo qoyskeedii iyo qaraabadii dadka ay ka baxdana samar iimaan ha siiyo. hoggaanka baarista dembiyada ee ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa socda baaris arrinta lagu kurgelayo, walow eedaysanihii ilaa hadda aan gacanta lagu haynin, laakiin ay socdaan baaris iyo dabagalo la xiriira arrintaas. sida horeba dhowr jeer u dhacday ee ciidanka booliska Soomaaliyeed falalka noocaas oo kaleeta ah, dabagalada iyo la dagaalanka ka hortaga iyo ka dabataga falalka noocaas markay dhacaan dhowr jeer oo kala duwan waxaan u soo qabanay eedaysanayaashii falka ku lug lahaa. dhowr jeer hore waxaad ogtihiin in kiisas xamarka dhacay oo eedaysanayaasha ay baxsadeen gobolada laga soo qabtay. kiiskii u dambeeyey ee gabadhii degmada Wardhiigley ninkeedu uu ku dilay saasoo kale gacanta lagu soo dhigay waa la wadaagnay bulshada Soomaaliyeed. saanoo kaleeto Maxamed Caasho waxaan rajaynaynaa eedaysanaha falka ku eedaysan oo kiiskaas geystay in ilaahay idinkii gacanta lagu soo dhigi doono isna cadaalada la waafajin doono. annaga sideedana waajibaadkeenna waxa weeye ka hortagga iyo ka dabataga dembiyada dhaca oo aalaaba bulshada dhexdeeda ka dhaca. marka ma dhihi karno mana dhahayno dembi oo dhan waa cirib tiraynaa, laakiin mana jirto booliis caalamka ah oo dembiga adduunka ka dhaca cirib tiri kara. daraasadaha adduunka waxay sheegaan dembi wuu jiraya inta bini'aadamba uu jiro. marka waxaan ku hoolannahay yaraynta dembiyada noocaas ah, dee sababta kaliftay in dembiyada noocaan ee qoyska la xiriira
مرول با لحرير دتك لحد يدليل كنوع عن السكر لي وليبه تارجت كدمر كيهبلها الصوماليات كده جي أرنتاس بارستي ده نواص عطاء وحنا الصعود هذا دراسة ده أرنتاس اللي هو يقول لي هاي إلا وجدوا وح هذا صائف بحية وح كردي فلان كنوع عن صالة لابت إلا ولا برسوله وحنا وجدنا إن أي أرمها سكرية طاء أي أدو قف في جنادان وحد عضوي نوع عسى لحريرنا أي هي ده أمانك أو صلقي ده بوليس كده مو يقول كمنادر وهو الريان لجارسيو ده عضوين كنوع عاصة سيد الله ظهر تقو هذا السنة وصوب بحسن دم بكلام مستقبل كده عنا نظهر تقو ولا صعنا ودعوين كده عاد واجب كنا بكم مذاه سيدنا هرب وش هاي كهر تجد نبيه أنت صدعين يكده بتجد مركي دعان أنت أسعى شيء تو حكبضا أنت الله ظهر تقو دعوين دعم وبل برعة هو بيسنة ee magaalada feeda ka dhaca waxaad ka hadashay kariye degmada hodan laakiin degmooyinka kale oo toosiga soo koray toowal ugu guuleystay waa laga hortagaa ee yaqshida u dambeysay howlgal laga sameeyay oo burac lagu la dagaalamay jiray waxaa jira dhakeen leh howlgal soo koray burac lagu la dagaalamay howlgaladaas waa jiraan marka ee waa runta waa dhaceen waana lagu howlan yahay in howlahaas ee la ciribtiro ama la yareeyo intii karaankeena ah ee ilaahay idinkiisana waxaan rajaynaynaa sidii ee dhacdooyinkan ay u kordheen inaan saaso kala tola dagaalan fiican ka sameeyno dhacdooyinkaas laga hortago howlgaladan waa socdaan asbuucyadan ugu soo faalanaan insha Allah kiisas noocaas iyo natiijadooda iyo tirakoobkooda waxaan la wadaagi doonaa wixii aan ka qabanay Premier Wallet waa application cusub oo ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa kamid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account ka kulahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguuna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier